بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركل كلهم ونكسن دعوة ديال كسر دعوة برنامج كيني دبك هذا برنامج كيني دبك هذا القيبتا وحان كويق دوننا اما انكاقه اللي دوننا قدقة اي سوام مقعابين شلي قولها وسيرة اي كميل قاركا اما انراهدو سيهينتا اي حكومة دا فدرال كسوماليا قدقة سي وقدقة دولة دا فدرال كسوماليا ام التالي لها guddiga farsamada ee kasoo talabixinta arrimaha doorashooyinka ee lagu heshiiyay dhawaan shirkii dhusamareebka dhacay ee jamacu bal ka warnaa guddiga ay golaha wasiirada inkastoo dhanka sharciyan hore uga soo hadalay oo aysan sharciyan marka la fiiriyo xukuumadku meel gaar ah oo dhacday aysan guddi magacaabid iyo xilal magacaabid iyo waxaas oo dhan ay sameyn karin iyo heshiisyo caalami ah ay gali karin haddana guddidu waa la magacaabo leeyahay ma guddigan wax xaq bay u leeyihiin oo waa guddi farsamo weey waa guddi farsamo yani maalmo kooban hadda 15 bari baa wax dhaan maraynba 14 miya adu 15 bari wax noocaas ah yaa rabaa inay kulkulmaan laakiin waa magacaabid dastuuriga soo ma dastuur ma waa guddi farsamo weeyaan waa guddi farsamo oo qodobadii lagaga soo heshiiyay maxaan ku leeyahay shirkii dhuusa mareeb qodob kamid uu waxa ahaa in la sameeyo guddi farsamo oo ka soo talabixiya nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa marka guddiga dastuur iyo waxba shaqo kuma lahee waa guddi farsamo waa guddi farsamo oo marxalad keentay oo xilligan uu maaratay caqabadaha jira la doonayo inay ka soo talabixiyaan sidii looga gudbi lahaa marka wax saameyn ah oo maaratay hadda magacaabistiisa waa dee laga sugayayba way la daaheenba laakiin su'aalaha iswaydiinta mudanba waxay tahay in maxaan ku yidhaahdaa ayto muddo hadda ku dhawaad 10 bari ah waxaan u maraynayaa maalinkii khayrin la eriyay taariikh meeqa ay horta waxay ahayd aduu sabtidii hore un bay ahayd soo mahayn waxaa laga joogaa qiyaastii 7 baa laga joogaa xilliga iyada ah waxaa magacownaa guddiyadii waxaa magacownaa xilliga iyada ah guddiyadii maamul goboleedyada 3 ka mid ah yaa guddiyadooda magacaabay puntland jubbaland iyo hirshabeelle yaa magacaabay haa dowladda federaalkaana markaas hal rabay iyadana inay magacaabo qorshuhu wuxuu ahaa in muddo 3 bari gudahooda lagu soo magacaabo marka shirka dhuusa mareeb laga noqdo 3 maalmood kadib in la soo magacaabo 3aas marka maamul goboleed way magacaabeen oo maxaa ku yidhaahdaa iyaga oo waqtigii ilaalinaya tii marka dowladda federaalka ah waxay gashay crisis bay gashay political crisis baa dhacay waa la isku dhexyaacay ra-iisul wasaarihii baa la cunay oo xaggay ka baxday isku maaragtay nin walba wuxuu rabuu sameeyey marka waxaa jira marka qorshayaal dahsoonaa oo la aaminsan yahay in maaragtay villa soomaaliya ay kasoo fulayeen oo kow marka laga yimaado xilka qaadista ra-iisul wasaaraha iyaguna maaragtay qodobka labaad uu ahaa in aan la soo magacaabin guddiga qaybta dowladda federaalka dowladda federaalku 6 xubnood bay leedahay 2 xubnood oo ka imaanaysa maxaan ku yidhaahdaa ayto maamulka gobolka banaadir ka imaanaysa 2 xubnood oo ka imaanaysa xafiiska madaxweynaha iyo 2 xubnood oo ka imaanaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha 6 xubnood bay dowladda yacni yaa dowladda federaalka yaa laga sugayay haa inaan marka la magacaabin oo la dhaho crisiskan iyo isku dhexyaacan iyo qayladan yay dhexyaaceen iyagiina haa laakiin in la magacaabo guddigan waxay noqotay qasab ama ka fursasho waa cadaadis ka yimid beesha caalamka nimanka la yidhaahdo ee xamar degan xaalana degan yaa qasab waxay kaga dhigeen dowladda federaalka ah oo ay xoog kaga dhigeen in ay magacaawdo yacni amaba ay fuliso dhammaan qodobadii kasoo baxay shirkii dhuusa mareeb gaar ahaan guddiyadii isku dhafka ahaa ee farsamo ee ka kala imaanaya maamulada iyo dowladda federaalka ah ee la doonayay iyagu in ay ka tala bixiyaan amaba ay kasoo go-aan gaaraan amaba ay maaragtay soo jeediyaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa kadibna iyaga oo wax isku waafaqsan guddigaasi ay ula yimaadaan shirka dhuusa mareeb 3 marka guddigani guddi magacaabistiisa ay ku qanacsan tahay dowladda federaalka ah ma aha laakiin khasab bay noqotay okay markuu khasab noqday xubnaha la magacaabay iyanu fiirinaynaa qaarkood jubbaland iyadaa soo magacaabatay inkastoo de maamul goboleed ay tahay hirshabeelland inkastoo maamul goboleed ayaa soo magacaabay puntland sidoo kale banaadir waa ay golaha wasiiradu u ansixinayaan cumar finish soo magacaabo banaadir
وأن في الصومالي صوما أي مال وحد إلى أي حد مركل له مقام كقبل كبنادر هلا الشيءه أو بنادر مقام هي رتهديل إلى هذا موقتها و وحيالها أيالنا لهاي ده كم تهي موقتها بنادر وحقوقه وما لها تتلبى مرك عمر وحوم ما عبقر ها عمر وحوم ما عبقر عشورته ما قادن كرام محنكو إلى هذا بقبل كبنادر سير هذا السيستم كدولي لكمه بتشربه وفي الصومالي يوم مدحوينها الصومالي أيا قدبيها قبل كبنادر مركم مدحوينهم بوكيلو جاي هاي قبل ك ها ومدحوينهم ووقف دمشق اللي جيستوا لما جعابي سوق مركب وحنا مسوي كورين كرو وحنا معرتي ما قدم كرو مركز وين الدولة صومع وين الدولة صومع ها ها وين الدولة صومع إيه ومركب حبناك مركب حبناها إن هذا اللي صومع جعابي أيا قاركود وحكيت هاي عن سؤال كارهان عبد علي راجل نكل إلى هذا أو لونا ما جعابي شليته لا تليها مدحوينها يعرفونها دور شدة سياسة ده وحنو كسونا عبدي علي راجي صلي بالله وجهر المقعود لبتش مرنا مدحوينها مقعودا مرنا وحا مقعودا إني ما كان وزيرها مهدي بقى مقعودا أي مركز سوق لكن لولا حبناد أكاس على حفيز كرئيس الوزراء حفيز كمدحوينها يو كتشرة ولولا حبناد كإمانة حفيز كرئيس حفيز كمدحوينها يو حبن كيها يو حبن ككوبات أوكي عبدي علي راجي وهرتها وأنا خبير أوي dad kan ma aragtay hadda meelahan joogjoogay siyaasadda Soomaaliya ku jira dadka wuxuu koow ka yahay ugu anteenada dheer dadka ugu anteenada dheer iyo koow horta ka yahay waa een horey wuxuu uga soo tirsanaan jiray maamulka Jubaland oo waxaan ku jiraa gacanta midiga Axmed Madobe iyo ahaan jiray Soomaan garan isagii Axmed Madobe waa markii dambe xaggan uu uga wareegay oo dalxiir baa dhaxwa ha balaay dhax oroday oo Axmed Madobe wixii xil ahaa oo haye wakaabeen barki ka qaaday Soomaa garan dayalkii hadda ma aragtay xilligi siyaasadii doorashada ee Jubaland markii la isku eriyeen hayay ninka la dagaalamay doorashada ama la tartamay hayayba isaga un buu ahaa hadana ma muuqan mamuuqanin ha sidii sabab nin muuqda ma aha dawladda federaalka ana wuxuu ugu magacaaban yahay intaas oo xil ma aha kuwan shalay loo magacaabay ila saddex kala jirta oo hoose oo la taliyarnimo iyo waxyaalo kale ah wan aad martay oo anteena dheer anan martay meelahan aan ka qaraabanin way marka dibka jira wuxuu yahay Cabdi Cali Raage oo xurguf ba aanay ay kala dhaxayso labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubaland markii uu yahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashada iyo siyaasadda haddana uu koow ka yahay gudigan maxaan ku ilaahdaa ay tafarsamo loogu talagalay inay kasoo tala bixiyaan arrimaha doorashada nooca ay noqon doonto dalka ka dhacaysa 2022-ka anigu ma garanayo sida isugu keeni doonaan sababtoo ah Jubaland waxa ka socda laba inay ka socoto waa ragii isku hayeen siyaasadda ee ay ku maaragtay waliba ay sida adag ha ay ugu hardameen weyn sidoo kale Cabdi Cali Raage dhinaca doorashada waxa weey xariif buu ku yahay oo doorashadii 2016-kii gudigii doorashadu ku jiray dhammaan baarlamaanka Jubaland konton iyo afar xubnood inay yihiin baan u maleeyn wixii ka galay dawladda federaalka ha dhammaan isaga soo wada magacaabay isaga keenay nin uuna isagu keenin oo uusan qorin oo uusan qalinka ku duugin ma noqon xildhibaan haddana sidii buu rabaa isagu waa nin Jubaland ka soo jeeda waa nin Jubaland ka soo jeeda waxa uu rabaa inuu kismaayo fariisto afar iyo kontonka xildhibaan ee soo galay meesha ee noqon doona baarlamaanka Jubaland u matalaya dawladda federaalka inuu isagu soo qoro gudiga ka yaabay way ma beheshin doonaan xitaa way sababtoo ah moogtahay kursiga marka wax kasto dhan waa laga heshiyaa moogtahay laakiin arrimaha kale arrimaha kursiga lagama heshiiyo saldaan gaar ah gal la isma ogola Cabdi Cali Raage wuxuu qayb ka ahaa qoladii isbeddeldoonka Jubaland ha qayb kama una ahayn isaga samaystayba oo lahaaba isbeddel doonka lagu sheegayo waxa kale oo dhan waxay ahaayeen maxaan ku jiraa magac iyo doon markii ay roobay ma soo hayeen isaga iyo Abdirashid Xidig iyo maaragtay Seeraar halkani wada joogeen oo hoteelada Nairobi wada deganaayeen inkastoo de Cabdi isagu uu nin maaragtay kan yara saameyn badan kula u yahay haddana halkani wada joogeen heshiiskii Axmed uu la galay Xidig iyo Seeraar qayb ka mid ah ma isma waa ana khilaafin badii Xidig iyo Seeraar iyo Axmed Madobe waxba isku ma yahaysaninba xaqiiqda laga hadlaa moogtahay nimankan hadda Xidig iyo Seeraar markii ay gacanta iska baxay ha
xoolaha awoodiisii waa way qantay moogta nimanku kula dirirahayay buu ahaa iyagu lama dirirayn laakiin cabdi cali raage ayaa axmed madoobe wuxuu kula dirirayay nimankan hadda aad magacyooda sheegtay soomaan garan axmed madoobana kuwan markuu la heshiinayay cabdi cali raage kuu wiiqayay yuu ku wiiqayay waxoogaasaanba haddana dhinac kale kaga biya keena isagoo haddana doorashadii guddigii doorashada xambaarsan yuu imaanay kismaayona loo diidi mahayo dhibka marka isaga iyo axmed madoobe yaa waxa uu halis yahay dhibka dhex yaala labadooda yaa waxay halis u tahayba inuu fashiliyo gebi ahaanba shirki dhuu samareebe sababtoo a labadoodaan aqaanaa midna ka tanaasuli mahayo mowqifkiisa iyo qorshihiisa cabdi cali raage waxaa ka go-an axmed madoobe inuusan wax saameyna ku yeelanin xildhibaanada imaan doona isaga uu maamulo guddiga doorashada uu yahay isaguna uu yahay madaxweynaha jubbaland uu shaqadiisa qabsado axmed madoobena wuxuu rabaa inuu maxaa ku dhahay isagu soo magacaabo oo xildhibaano isaga uu maaragtaayto ku kalsoon yahay oo hadhow uu talabixin siin karo uu dhihi karo allaqaadkaana inaga cayriya kaana keena yuu rabaa ninkana waa gacanta midig ee farmaajo weeye maanta qofka keliya ee uu aaminsan yahay farmaajo waa cabdi cali raage wey shirkadaha badroolka oo dhan isagaa wakiil u ah wax allaale iyo waxa kambeni ah ee dibadda uu damac kaga jiro khayraadka soomaaliya inay la soo baxaan mid aan cabdi cali raage soo marin waxa weeye lagalama hadlahayo arrimaha shidaalka iyo khayraadka soomaaliya soomaa garan doorashadiina hadda uu ku darsaday iyo dhinacii siyaasadda marka waa caqabad weyn puntland naftirkeedu way taqaanaa ninkan oo kuma qancayso inay marka laba noqdaan waa halis oo dhahaan afartii annagu aan soo magacaabanay waa la noqonay inay dhahaan waxba uma jiraan sababtoo ah wax u kala soconayo ma jiro waa ku talagal cabdi cali raage wax ka yar inuu meesha dhaafiyo axmed madoobe kuma qancayo ilaa axmed madoobe meesha u dhaafan carqalada ma daynay laakiin ma uu doonayo inay jubbaland burburto wuxuu rabaa jubbaland oo dhisan in axmed madoobe sidii tin maaragtay cajiin ku dhacday oo kale laga dhex saaro haa axmed madoobena wuu xidadaystay meesha oo xoogaa ciidanana wuu haystaa cabdina waa siqaanaan axmed madoobe yaa meesha geeyey marka xaqiiqda laga hadlo kharashka ama dhaqaalihii ugu badnaa xilligii ay xaaladdu adkayd ninkii kharash garaynayay ciidankii jubbaland ee maxaanku idhahdaayto axmed madoobe gacantiisa midig ahaa qof bini aadana oo islahaa axmed madoobe iyo cabdi cali raage isku dhici ma jirin say isku ahayn haa shirkii london unbay ku kala khoofeen shirkii london isagoo jubbaland matalaya shirkii muxuu ahaa lalahaa waxaa lagu soo bandhigayaa dhaatada khayraadka dabiiciga ah ee soomaaliya ku jira shirkan baa yaa meesha yuu tegey isagoo wakiil ka ah jubbaland markuu meeshii tegey wax ka weyn unbaa usoo baxay adduun baa afka u kala qaaday cabdi cali raage xagga unbuu iska rogay axmedoo uu ka war helay wax allaaliya wixii xil uu hayay hambarkii yuu ka qaatay haa yuu ka rifay adoo ashacaba kismaayo ima uu yiri marka dhibka marka hadda labada nin waxa weeye waxay isku hayaan ma aha khayraad iyo aa meeshana sidan iyo kan ma aha waa kursigaa cabdi cali raage marka isagu kursigan uma jeedo oo wuxuu u arkaa kursi aan u qalmin oo isagu shuqul kumale laakiin wuxuu rabaa axmed madoobe intuu dhaafiyo ugu yaraan mid isaga uu ku qanacsan yahay inuu geysto ama qof kaleba uu yimaado laakiin maadaama ay axmed iscollaysteen isagu waxa weeye wax kasta oo axmed madoobe yeeli karo waa uu yeelayaa arrintan marka waa caqabad cusub weeyaan haa taa waa xaqiiq wey laba cali isma weydiinayso madaxweyne maxaa cabdullahi farmaajana wuu ku talagalay soomaa garan marka wixii ay ku heshiiyeen axmed madoobe iyo ninkii la dhihi jiray farmaajo wixii o dhan waa kakac maxaanku ilahay shirkii dhuusamareeb suu ku hirgelay way adag tahay anugu ma garanayo mid tanaasulaad samayn doona laakiin waxaan kuu hubaa qorshaha mid waliba uu wato inuu tiisa marsiiyo wey cabdi cali raage ma raba in la yidhaahdo doorasho dadban baa dalka ka dhacaysa waxaa farmaajo rabu raba haa isagaa ku qalqaalinaya farmaajadii beel walba ninka ay keensanayso iyadoo ha soo doorato ama guri dhexdii ha kusoo doorato ama geed dhaladii ha la fuusho beel walba iyo ninkeeda ha soo doorato waa hanaankii waa 4.5 haddana beeshan annaga waxaa weye ninka soo maahaa sanduuq inay beeshu halkaa dhigata laga saacideeyo sanduuqii iyo waraaqihii iyadoo ninkay soo dooran lahayd ay soo doorato saasuu rabaa wax saameynana uusan ku yeelanin hogaamiyeyaasha maamuladu aysan ku yeelanin nooca doorasho ee la doonayo marka in ay dhacdo ee qoladan farmaaji iyo gruubkiisu ay wataan ninka hormuudka u ah waa cabdi cali raage wuxuuna doonayaa inuu kaga dhex saaro meesha ugu yaraan
محاكو لهاي تمام الكتشوب بلان اوكي قد ذا حقا كاي مانا يسحمر اللي حبنا هذا طبعا هل حبين باكسر ريي عبد على الرياقي ملكا حقا تيتل قلفين واحد انا سايا معمولي هاد يحتا ما فيري نكن وانين فرب بدن ونكا ارتوين بدن وسياسي روغ عداء وانين بحاوي هاد قالا ذن ودن نكا او اليكسين ايو فرماتش اي كقبو تنكرا واساقوي دامان هيا ذها حالانا روبان او دن waxa weey xiriir ba kala dhaxay aan kala dhaxayni dawladda Soomaaliya isaga gaar u ah haday ahaan lahay kuwan maxaan ku leeyahay to ka socda dawladaha ama kuwa qaramada midoobay ama kuwan in shirkadahan iyo balaayada nabad sugidda iyo sirdoonka iyo waxa meesha dhoban oo dhan iyo kuwa gargaarka iyo kuwa maxaan ku leeyahay khayraadka iyo waxa baara waxaas oo dhan buu ku xiran yahay yaani marka la fiiriyo qaabka ninkii yaqaan uu baa garan kara mugta waa ninka anteena dheer dadkan meesha dhoban baashan caalamka iyo nimanka hadda qeyl yahayna ninka kaliye ee intuu u tago waxaan maxaan ku yiraahdaa inuu wax ka bedeli kara waa Cabdi Cali Raage iyo shakhsiyaad uu la mid ah Soomaan garan marka wax badan jigjig meesha jira ha marka waxa weeye qolban baasha caalamku naftirkoodu way soo jeedaan wax badan ba xaqiiq ah oo ay fahansan yihiin sidaa daraadeed iyaga oo aan ka hadlaynin maaragtay hadda arimaha maaragtay gudaha ee Soomaaliya iyagoo si toos ah uga hadlayna hadana mar walba cadaadiska ay dawladda saarayaan baa wax khasbaya wax lagu wada qanacsan yahay in la sameeyo Cabdi Cali Raage kama iimaanayaan waxyaalaha lagu wada qanacsan yahay marka wuxuu isagu rabaa kan ha wuxuu isagu rabaa kan ha meesha haddu ku dhigana wuxuu ugu dhigay dab farmaajo aanu ku rabaa ninkaas waa marka meesha iskala soo dhici doonaan yaan arki doonaa kan ma santahay jaamacu waa yahay runtii bal waan ogaan doonaa meesha xaalku ku biyo shubto waa caqabad cusub aad moodaa oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabcan inkastoo lagu kolkii horeba lagu eedeenayo inuu sandaacad ka hayn arrimaha shirka dhuusamareeb haatan haddii xaaladu ay sidaan noqoto waxaad moodaanay caqabad hor leh oo soo korodhay tahay waan soo ogaan doonaa sida xaal noqdo khair baan rajaynaynaa tan iyo kulan dambe fiican ilaahay